Macquul Construction Company shirkad qabata adeegyada dhismaha. Haddaba haddii aad u baahan tahay adeeg dhismo, Macquul Construction Company kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Halkani waa xafiiska shirkadda dhismaha ee Macquul. Waxaa ku shaqeeya shaqaale aad u tiro badan kuwaasi oo loo carbiyay shaqada ay qabanayaan. Waa shirkad bulshada Soomaaliyeed ka caawisa dhanka dhismaha. Kuwani waa qayb ka mid ah injineerada Macquul Construction Company oo ku guda jira waajibaadkooda shaqo. Xafiiskani waa midka lagu soo saaro naqshadaha guryaha la dhisayo ama laamiyada. Waxa ay ku guda jiraan waajibaadkooda shaqo oo ay maalin waliba halkani ugu soo kalahaan. Ha inoo sharxa mas'uulka ugu sareeya ee shirkadani waxa ay qabato shirkadda. oo ka shaqeysa mashruuca waaweyn. Alxamdulillaah intana waa xafiiska waxaan ku sameynaa sida baleenka oo guryaha qaabka loo dhiso loo nashqadeeyo asoo 3D ah asoo 2D ah iyo qiimeyntiisa. Alxamdulillaah waxaan idin sheegaynaa oo nala socodsiin oo nagala soo soconaysaan cid walba oo baahidaas haysa ama guryo dhisid rabta oo Ilaahay wax u dhiibay annagana aan Ilaahay fahamka na siiyay inaan u shaqeyno dadka maskax ahaan inta Ilaahayna fahamsiiyay aan ku shaqeyno aan diyaar u nahay. sida hadda aan wiilasha iga jooga sida injineerada sida injineer Guuleed Ismaan sida Bakar sida Usaama. Marka alxamdulillaah ayagana waa nimanka oo ninkan waa ka ciyaarayay koowaad waa kan waa kii labaad oo baleemada sameeya. ninkaas waa ninkii saddexaad oo la yiraahdo Usaama wiilka hore oo inta fadhiyay. marka alxamdulillaah waxaan aad dadka u soo dhaweeynaa gacmo furan aan dadka ku soo dhaweeynaa Ilaahay insha Allah inta Ilaahayna fahamsiiyay oo ku saabsan dhinaca dhismaha guryaha mashruucyada sida isbitaalada sida wadooyinka sida geometriga oo dhulka cabirkiisa inta alxamdulillaah soo dhawaada. waxaan idin leenahay shirkadda Macquul waa itan waana gacmo furan waana idin salaameynaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Injineer Guuleed waa mid ka mid ah injineerada sida maalinlaha u soo saara naqshada guryaha ay dhisto shirkadda Macquul. inta waxa weeye xafiiska shirkadda dhismaha ee Macquul raggan waa inay rag yani architecture waaye ana architecture ahay waxaan qaabilsanahay qaybta yani nashqadeynta yani waxaan soo saarnaa annaga nashqadaha guryahan soo saarnaa dabaqyada bilooyinka iyo maxaa la yiraahdaa yani waxa la yiraahdaa qaybtaas home design annaga waxaan soo saarnaa home design. waxaan kaloo sameynaa mashaariic waaweyn oo idan la yiraahdo urban planning sida yani in la nashqadeeyo magaalo oo kale iyo waxyaalo badan adiga haday ahleedba urban planning-ka oo nashqadeynta magaalada oo laga fikirayo drainage-ka qaybta oo yani drainage-ka oo yani biyo mareenka waxyaalahaas sewage-ka iyo boosatooyinka iyo boosneerada waxyaalahaas kulli oo soo saarnaa nashqada sida home wiring oo kale intaan ku sameynaa iyo home watering waxa la yiraahdo intaan ku sameynaa yani qaybta biyaha qaybta korontada kulli inta lagu soo saaraa xafiiskan. raggaana waa rag iyagana xafiiska igala shaqeynaya xafiiskan ka wada shaqeynaa dhammaanteena saddexdeen waa ujeedaa qaybtaas oo waxaan qaabilsanahay oo nashqadeynta gaar ahaan home design ama nashqadeynta guryaha. Injineer Bakar oo isna ka mid ah shaqaalaha xafiiskani ayaa sharaxaya shaqada ay qabtaan. Macquul Company waxaan qaabilsanahay nashqadeynta guryaha. waxaan dhisnaa isbitaalada suuqyada magaalooyinka guryaasha kale ah bilooyin dabaqyo apartments hoteelo. waxaa kale aan sameynaa mashaariic kale sida goobaha public oo kale oo loo dalxiis tago sida meelaha oo caruurta loo dalxiis geeyo iyo meelaha adiga kafteeriyada kale faa'iidaha waaweyn. waxaa kale aan sameynaa mashaariic kale wadooyinka in la dhiso oo leveling anagoo isticmaalayno wadada biishubkeeda waxay anagoo controleyno anagoo drainage-ka sameynayno. haddana waxaan qabanaa inaan
inaan sameyno mashaariicda kale sida isbitaaladoo kale, mashaariicda waaweyn suuqyadoo kale, mooliskoo kale, public policeska kale oo inaan qurxino, inaan sameyno designing anagoo adeegsanayno barnaamijyada ugu caansan ugu fiican loo isticmaalo naqshadeynta, kuwaas oo ah kuwii ugu dambeeyey firsanaskii ugu dambeeyey sanadahan dambe soo baxay, anagoo isla kaashanayno injineeradeena, isku darsanayno fikradeena oo kale ah injineer Guuleed, injineer Usaama iyo anigoo ah injineer Abubakar. Waxaan soo saarnaa production fiican sida naqshadaha oo hadda guryaha saada hore u duubtaan naqshadahaas oo kale iyo wax ka fiicanba waan sameynaa. Marka waxaan soo dhaweynaynaa kambaniga gacmo furan, soo dhawaada ayaan leenahay macaamiisheena. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو إنجنير أسامة صالح حسن. حكيت السنة هاي شركة معقول كونستراكشن كمباني. شركة شقوين بدنا قطع حفيزين بدنا الليلة هاي. حفيز كان وقيب كمية شركة قيب كانوا حنقابل السنة هاي قيب نشقدين تا iyo soo saarista guriga inta aan la dhisin ka hor shaqadiisa soo saaro waxaan shaqadeynaa annaga guriyaha teelada muxuu ahaaye dhaadheer oo muxuu ahaaye 10 ilaa 12 bilyan ilaa ka sii dheer waxaan kaloo qiimeynteedana waan sameynaa guriyaha qiimeynteedana waan sameynaa xafiiskan waa xafiiska tirsan qaybta macquul wuxuu qaabilsan yahay qiimeynta iyo designerska oo muxuu ahaaye shaqadeeda la soo saaro muxuu ahaaye wixii faahfaahin kalena waxaa waaye ofisyadu way tiro badan yihiin waa mari doonta insha Allah. madaxa maamulka iyo maaliyadda shirkadda macquul ayaa isna dhankii sharaxay ujeedooyinka loo aasaasay. ujeedada loo aasaasayna waxay tahay inay ka qayb qaadato horumarinta iyo qurxinta magaalooyinka dhammaan gobollada Soomaali iyo bilacdooda. shirkadda howlaha ay qabato waxaa ka mid ah real estateska, civil engineering, waxaa kaloo ka mid ah consultantiga, wadooyinka, buundooyinka, maxaa la lahaayay biyo xireenada iyo wixii maxaa la lahaayay howlo oo la mid ah. shirkadda intay jirtay waxay fulisay mashaariic fara badan oo ka kooban inta aan soo sheegay oo la jiro masaajidyo iyo maxaa la lahaayay howlo kale dayactiro iyo kuwa maxaa la lahaayay ugu horumarihayo bilacda waddanka iyo maxaa la lahaayay magaalada sidoo guryaha ugu waaweyn ee shirkadda dhistay waxaan kusoo bandhigi doonaa maxaa la lahaayay videogan iyadoo maxaa la lahaayay muuqaal waxay leedahay qaybta engineering iyo farsamada, qaybta maamulka iyo maaliyadda iyo qaybta maamulka guud. inta kala dhimanna maxaa la lahaayay waxaan ku jirnaa abaabulkooda. kuwani waa qayb ka mid ah guriyaasha uu injineer Maxamuud Muxiyadiin horay u dhisay oo uu furayaashoodu wareejiyay. waxa ay ku kala yaaliin 17 degmo ee gobolka Banaadir. midkani ku muuqda waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir agagaarka daljirka Dahsoon. intaan ku guda jirnay ogaanshiyaha habka ay u shaqeyso shirkadda Macquul Construction Company ayaa waxa ay noo suura gashay inaanu booqano qayb ka mid ah inta ay hadda dhismayaashoodu socoto ay shirkadda gacanta ku hayso. kani waa mid ka mid ah injineerada shirkadda Macquul Construction. waxa uu hadda gacanta ku hayaa 2 dhismo oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha. isaga ayaa noo sharaxaya labadaba meelaha ay ku kala yaalaan. waxaan ka mid ahay injineerada Macquul Construction Company. waxaan hadda injineer aan ka ahay aan dhisayaa dhismaha oo biimaalo agtiisa midkaan kale oo Carwilimoon gadaashiisa ah. meesha ayaan injineer ka ahay. marka
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kanina waa mid kale oo ka mid ah dhismayaasha ay hadda gacanta ku hayso shirkadda macquul construction company weliba injineerkii hadda waxa uuna ku yaalaa suuqa bakaraha. kanina waxa uu ka mid yahay guriyaasha ay hadda gacanta ku hayso shirkadda macquul waxa uuna ku yaalaa inta u dhaxaysa isgoysyada Black Sea iyo Barwax agagaarka Daalo dhabarka dambe ee Hotel Salama. guriga kanina kama foga midkii hadda waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa isgoysyada Black Sea iyo warshada canaha xaafadda Cirtoogte waxaana hadda dhismihiisa gacanta ku haysa shirkadda macquul. guriga kani ee ku muuqda isna waxa uu ka mid yahay guriyaasha uu furahooda wareejiyay injineer Maxamuud Muxyidiin waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa isgoysyada Black Sea iyo Barwax. waa kuwani qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Macquul Construction Company oo sharxaya shaqada ay qabtaan iyo bulshada iyaga oo ku soo dhaweynaya shirkadda Macquul iyo hawlaha ay u qaban lahayd. anigoo ah qaab formaal kamid ah ayaa ka warbixinayo quality oo wax ku dhisno iyo guryaha aan dhisno. waxaan aad u jecelnahay macaamiisha oo sharafta leh inay nagu soo xirmaan waqti walbaba ayna soo booqdaan goobaha wax ka dhiseen iyo guryaha aan dhiseeno. intaasoo kambani aan hogaaminaynaa, intaasoo guri aan wadnaa. walaalkay igu hore warbixinada u ka bixiyay waa runtiisa. waqti walbana waan ku qowlanahay anigoo ah Maxamed Aadan Cali. intaas guri iyo hormuudka ah waxaa la yidhaha nimanka kalena waa tiro badan yihiin oo mashruuc hogaamiya. marka insha allahu tacaala waxaan la jecelnahay inaad kusoo dhawaataan macaamiisha oo kale waqti walba insha allah. asalaamu calaykum. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أنا بقول الله مجا شركة معقول Construction Company. قف كسر مقدم كرا شركة مجا معقول. وأكو قبلنا شركة شقة معقولة. وأكو قبلنا العق معقولة. وأكو سيل دونتا شقالة يفرمنا يمامر كود وخيسنا معقولة. شركة معقول Construction Company waxay ku taagan tahay mar walba qancinta iyo raaligelinta dadka shaqada loo qabanayo. ولجد شركة تاجرها وواحد إن أي كان الصف معاميشة معقول ما كانت لابسنيسو وحي اللي هو شيء شركة هذه كش قيس عم وش قيس معاميشة وأنا كنت تاجرها هاي مرة والله إن أي كان الصف معاميشة لا شقينا يودك بيها الله بيساعد واحد استعمل معقول Construction Company هذي أهم الدبابيرة حفيظة hotelada guryaha iyo guryaha bacweynaha bilooyinka ahaado bacweynaha ahaado dabaka ahaado wax la dhaafay ma dhammaan waxaan diyaarsanahay in aan dhisno waana shirkad dadkeeda ay isku xiran yihiin min bidaaya ilaa nihaaya waa isku xiran yihiin waxayna diyaar u yihiin inay mar walba qanciyaan macaamiisha kan shaqaalaha iyo kan foremanka iyo farsamayaqaanka wuxuu diyaar u yahay inuu qanciyo macaamilka guriga loo dhisaayo iyo milkiilaha guriga iskale. milkiilahan waxaan u balan qaadaynaa haddii aan idmo in uu siduu u ganacsan yahay iyo wax kasta oo qurux badan loo qabto haddii ilaahay insha allah. Allah subhanahu wa ta'ala. waxaan halkan salaamayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda dhismaha Macquul hadday ahaan lahaayeen madaxdii iyo maamuladii dhammaan iyo foormaanadii wixii halkan wada jooga. insha allah waxaan kaloo salaamaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay nala socdaan shirkadda dhismaha Macquul shaqooyinka ay qabtaan
oo ay raggii hadda iigu horeeyay ugu hadleen sida macquulka ah hadduu ilaahay idmo aan idin tusi doonaa shaqooyinka markaas annaga aan hayno websaaydyada iyo meel walba ay ka daawan doontaan insha allah waan idinka warsugeynaan soo dabakacay insha allah idinka arki doona tayadeena iyo qaabka annaga wax u qabanayno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaanu intan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii dheereedaynu ka diyaarinay shirkadda macquul construction company oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee dalka. labadani dhismo ee hadda idin muuqda ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwa ay shirkadda macquul furayaashooda horay u wareejisay. labadani dhismo ayaa waxa ay ku kala yaalaan suuqa Bakaraha, agagaarka masaajidka daawada. xarunta shirkadda dhismaha ee macquul ayayna ku agdhow yihiin. tayo wanaagsan, qiimo macquul ah, waqti gaaban waa astaanta rasmiga ee shirkadda macquul.